السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح wanaagsan. Maanta waxaa soo dhacay idinka arkaya jawiga waad arkaysaan bay la tahay. jawiga waad arkaysaan hadda waan xaaqay halkan waan nadiifiyey marka hadda waan baxayaa waa magaalada ugu qabow baa layidhi caasimadaha adduunka. caasimada ugu qabow waa Ottawa. inaad saa u maqasheen mooye weerka kawa arkaysaan hadda sidaan halkan uga bixi doono ilaahay baa og. sidaan halkan uga bixi doono hadda idinku waad arkaysaan. oo fiirsada haddaba sidaan uga bixi doono halkan qarraacda ka yeedhi doonta. halkaa yaalo kaasay saan u bixi doonaa la yaqaan. aan ka soo baxay waan ka soo baxay baalkii Ottawa weeyaan. saaxiibayaal subax wanaagsan. Ottawa wataas maanta waa baraf baa qariyey ilaa shalay buu daayay dee wakaas. gaarigana waa inaan nin yar u wadaa socod dheer ma jiro. gaariga aad saa u wadda ayaa dhinaca kale u jeesan kara moogta. marka iminka aniga halkaa dhe waddadaasaan mari lahay waan ka soo yar leexday. waxaan uga soo leexday waxa weeyaan waxa yaalla barafkaasaa yaalade qadcadda soo gaadhaya baalka maxaaha bogiisa birahaas ayuu jeerayaa ayuu jijibinayaa. dhow kharash baa kugu soo baxaya gaariyaa kaa jajabaya.
هاتنا جامعتي وانا مريا هات جامعتي كلية جامعتي halkaa laga bilaabay ilaa iyo malaha 1 kilomitir jaamacadaas kale wuxuu leeyahay dhinacna riida iga xigta riida ayaa dhinaca iga xigta saaxiibayaal dee adduunka waad la socotaan waddankii suuriya isbeddel baa ka dhacay ilaahay waa u gargaaray nimankii sunniyiintii 10 cisho gudahood ee ninkii lagu afgambiyey shaydaankii weynaa xaafid al-asad iyo cayladiisii ilaahay waa qabtay wayumli soo ma ahayn aayaddii إن الله لا يملي ما آية تعزيه حياة حديث إلهي وكواسوغا إلهي وكاديا ظالمك ما هدو سقبته كفا كان ما يبيح توما قال هدو ظالم كقبته كفى كما يظالم طبعا عشاء قدوه عيال قزوه قبقبية قيادي صدام حسين نبحوها يعني هذا حافظ العسد يا عائلتيس بشار أسد ما نجي ذا حافظ الأسد بر هرود انتهي طبعا عشو بالله يا مركيز إن ربك لبالمرصاد يا ظالم كواسوي يا إلهي وأنا لقوانا يا مركا نكي والا لقلا وريقي لأن من قال لو وريقينا ما قرنا إنه وحي يقول لي واصنيين تصنيين ويان لكن أفكارتا نكر نماشي أي مكان قصدي لما قرنا يوم kooxii inkaarta qabay buu la soo dagaalamay daacish iyo wixii la midka ahaa iyo kuwan Soomaaliya hadda wareeriyay kalama garanay waxba laga garan maayo ilaahay sahlo iyo kan ilaahay yani ma isbedelada tayel kuma guuleystaan إذا كان جبهته هذا أدركت الصومالية وحكى دعي
isbeddel baan samaynaynaa intay yidhaahdeen waa kuwa Soomaaliya waxa ilaa maanta haysta adiga arkaya Liibiya oo adiga arkay Tunisia oo adiga arkay Masar taa oo adiga arkaya way fiican tahay imika Masar waa iska roon tahay laakiin dictatorkii baa kusoo noqday magaratay Yaman oo adiga arkaya Suudaan oo adiga arkaya isbeddeladoo dhan waxa weeyaan guulaystaan miya jabhaduhu soo dagaalamaan ma aragtay kacdoonnada inta badan way fashilmaan dabadeedna dhexdoodu bay isku soo jeestaan Afghanistan darigii hore mujaahidiintii ay qabsadeen kuwii markii dambe isku soo jeestay dalamaanku halkaasoo ka soo baxeen ilay marka ilaahay ha wanaajiyo laakiin waxa weeyaan waddankaasi daaqiyad baa haysatay dhib badan oo inkaar ku dhacdaya ilaahay u soo afgabiyey subxaanahu watacaala ninkii meela u cararay xitaa lama garanayo oo baxsaday baa layidhi bashaar al-asad wallaahi 10 maalmood ka hor uu ku faanayay ka hor ila heshiiyaan buu lahaa waan ka adkaanayaa waan ka adkaaday 10 cisho ka hor uu ku faanayay laakiin leen hoostunbuu ka ahaa moogta ileen maamul hoosta ka dhintay buu ahaa dhintay oo fasaad iyo shaqo la'aan iyo dhaqaale xumo ayuu ahaa dabadeedna kooxihii unbaa si yaroo soo bahaystay meel unbay ka soo bilaabeen bog hataa wadda bas qabsaday unbay noqotay saakana waxaa la soo galay dimashq oo ka cararay saaku ka cararay nin kastoo wax ismoodana taa unbaa u dambaynaysa nin kastoo wax ismooda oo dadkiisa ka kibra oo inkaari ku dhacdaya taas unbaa u dambaynaysa ruushkii iyo wixii caawin jirayna ilaahay amarkiisa way ka baxeen moogta ruush baa caawin jiray ruushkiina farahu ka qaaday magaraysa samadiyadoodii way joogaan weli oo may tegin isaga waxaa laga baqayaa inuu saldhigyadaa mid u cararay ruushka
soo leexday highwaygii way naga soo leexiyeen shaqaynaya baan maqlay San Joseph aan soo maray صاحب لو darkaysaan jawiga waa sidaas waa plus one oo fiican yahayba ma qabooba waa plus one laakiin baraf baa xalay oo dhan daacay xalay oo dhan أنت سومالي لأن الدواس كوكتين لا يوصل كلهم كان
aniga inii sheegayo waa qabyaalad moogtay doorashooyinka Soomaalidu kursigaana kaale kursiga waa kalkayagii waa kaalahayagii waxaas weeyaan moogta saaxiibayaal wakaa joogo maanta oo kale haddaad tartiib u wadi weydo de waa halkaas kula tegaya moogta la soconi karaa gaadhiga
dhulkii waa wada caynka waa labadii kaniisadood labadii kaniisadood ka wada caynka baalkaasaa qariyay 3 bilood 4 bilood uma haysan doonaa waa bilow buuruu noqon doonaa buuro alxamdulilah taayirada waan soo bedelay saaxiibayaal maanta waa nii aamusnaa maanta igama dhexgelin sheeko badan kumaan soo darin markaa waa sidaa iyo soo gaadhnay meelihii xaafadii baan soo gaadhnay